wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta kulan ballaaran oo ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi iyo waliba ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siliici waxay kaga dhawaaqeen shaqaalaysiinta ugu yaraan 940 macalin oo muddo dheer mushaar la'aan u shaqeynayay qarankooda. Macalimiinta la shaqaalaysiiyey ayaa ka howlgala 1018 dugsi oo dowladdu leedahay ku yaalla gobollada iyo waliba degmooyinka waaweyn ee waddanka ayaa laga howlgeliyey kadib kormeer ay sameeyeen 15 kooxood oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ay macalimiintu si rasmi ah uga mid noqdeen shaqaalaha rasmiga ee qaranka, kuwaas oo ka howlgeli doona qaadan doonaan mushaharaadkooda. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed oo kulankaas uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi kadib warbaahinta la hadlay ayaa isagu guud ahaanba u hambalyeeyay macalimiinta mushahar la'aanta muddada dheer ugu shaqeynaya qarankooda, kuwaas oo shaqaale rasmi ah noqday. waxaana isagu arrintaasi ka hadlay uu yidhi: bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillah, thumma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Saaka madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay'adda shaqaalaha dowladda waa kulan ugu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo usoo bandhigay dhammaystirka kormeerkii ogaashaha xaal iyo ogaashaha macalimiinta dalka ee loogu baxay. waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaashaha macalimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheeflaanta ugu shaqeynayay muddada badan. diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhammaatay dabadeed 940 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1018 dugsi ee dalku leeyahay. waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 940 macalin shaqaalayntoodii oo dhammaystiran. kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. sidoo kale hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale ee wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya kootada habluhu ay ku leeyihiin kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. dhammaanba gobolladii jamhuuriyadda Soomaaliland tartamadii ka furmeeyey berrito subaxa baa la shaacin doonaa gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goorta ay bilaabmi doonaan. saaka waa u bishaaro iyo barkad guud ahaanba macalimiinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1018 dugsi oo dalka ah in 940 macalin ku dhawaad 1000 qof. saaka kulankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dabadeed wasaaradda hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 940 qof shaqaalaynayaan halka ay subaxa beritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u banaanaaday dhallinyarada ee shaqadoonka ama u heelanaa u shaqaynta qarankooga jamhuuriyadda Soomaaliland ee sugayay inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso. saaka macalimiintana waa u bishaaro, beritana waxaa lasoo bandhigi doonaa bishaarada kale ee ah dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida ay imtixaamadu iyo ay u kala bilaabmi doonaan insha allah. hambal iyo dhammaantiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska hay'adda shaqaalaha dowladda waxay uga mahad celinaysaa wada shaqayntii kala duwaneyd ee muddooyinkii u dambeeyey gacanta lagu hayay guud ahaanba qaranka dhalinyaradiisa. saaka waa u bishaaro. asalaamu calaykum. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland ahna sihayaha xilka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Furatoon oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in hay'adda shaqaalaha dowladda iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay waqti dheer geliyeen hubinta iyo waliba kala hufinta macalimiintade, natiijaduna noqotay shaqaalaysiinta macalimiinta muddada dheer mushaar la'aanta ku shaqeynayay. waxaana uu yidhi: bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. sidaa uu idiin sheegay gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu saaka madaxweynaha iyo madaxweynka qaranka shir weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu ay la yeesheen. ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo shaacin lahaa natiijadii ka soo baxday kormeer ballaadhan oo labada hay-adood ay wada qaadeen oo ku qaadeen sidii loo sugi lahaa ee loo hubin lahaa arrimo badan oo la xidha waxbarashada, gaar ahaan macalimiinta iyo shaqaalaha u shaqeeya waxbarashada. shaqaalahaas oo duruufo kala duwan ku jira, aan noona sugnay, tiradoodii hore aanay u sugnayn, ayaa la soo tira koobay oo la soo diiwaan geliyey, oo waxa ay kala yihiin iyo tiradoodu inta ay yihiin iyo meelaha ay kala joogaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin la soo
لصو ديوان قليي إمن كرا وحمان تهارك اللي يتوقع إن لقود نواقو وحي أي كلا نقدين وربحون تودي بالسو قدبيي إن بدلو كم بدي سيدا على الشاقي إن كون كدو ما أنت واحد نقونا يا شقارة رسمية وأنا أول حين لكن أقول شقينا يي وزارة ده ومعلن نبي أقول شقينا يي لما بقول إن كدو شقالة هوسات أها وأن يجونا كتيرين محيطه بيرول كدولة دنا ويشترين ويجا ما أنت ينا للشقالة سيي لكن واحد شرته ينا إن بدن أو تبرع يو كل شقينا سيي كنا الآن يو إن يجوا أشقالة سنين كوانا حالة دولة دبي dowladdu eegaysa waa laga fiirsanayaa iyaga qudhadkooda hawlaha inaannu shaacino ayaanu shirkan u qabannay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in badan oo waxa jiray muddo badan inaannu aanay noo sugnayn maxay ahayto xaaladda waxbarashada kormeerkuna kuma ekeyn oo kaliya shaqaalaha hubintooda xaaladda waxbarashada oo dhan buu guud ahaan hadday iskuulada xaaladkooda tahay hadday macallimiinta tahay haddii ay ardada iyo tirooyinkooda tahay haddii meelaha ay kala joogaan ay tahay haddii tayada waxbarashadu ay tahay waxaasoo dhan baa la soo qiimeynayay alxamdulilaahi kormeerkuwaasuna shaqo wanaagsan buu soo qabtay arrimahaasoo dhan waa la soo afjaray iminkana wixii ka dambeeya sidii loo tayayn lahaa ee loo xoojin lahaa ayaa la gelaya ugu dambeyna madaxweynaha soomaaliland horteysa ayay mas-uuliyiintana kaga dhawaaqeen in 944 ka macalimiin ay ka howlgeli doonaan guud ahaan dugsiyada ay ka howlgeli jireen markii hore iyagoo mushaaraadkooda usoo xaadiraya cali cabdi jaamac al qamacir telefishinka badcas